شركان ما توه شر عادي آد مهمة رنتي أي وشركة دومينا أي رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كسومالية مدن حسن على خير إيو وحنا كسوق يبقي رنتي إنترناشونال كوميونيتي خيابه هذا كل دول إيو أيضا كا رنتي حوق درك سومالية دي أمسم أي كسوق يبقي وحنا أها qorshaha waxa looga hadlay arimaha dagaalka ama operationada hadda socda ee ka socda ee guud ahaan dalka gaar ahaan ee shabeelada hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen ee sidii loo xoojin lahaa ee wax loo qaban lahaa deegaanadaasi haday noqon lahayd arimaha bulshada iyo haday noqon lahayd amnigooda iyo haday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kala la sii tago runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlay in guul badan laga gaaray meelii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen ay ka mid tahay Sabiid iyo Aanole iyo Bariire iyo qaybaha kale oo harsan ee qaybta afraad badbaado qaybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kala oo noo harsan oo eeriyadaas ah shabeelada hoose dhamaan ee al-shabaabta ay joogaan sidii lagu tagi lahaa sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas sidii loogu sameyn lahaa waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliska local force-ga ama police oo runtii laga qoraayo deegaanka markaas la xoreeyay si ay ugu soo laabato amaankii kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan runtii meel fiican ayaa la dhigay international community-na aadi aadi u soo dhaweysay runtii wuxuu ahaa shir aadi aad ugu qiim badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay wado ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argagixisada al-shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliya.